السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت الجمعة وحاجيري دي سل حقيقي هجامية حماس وقابل سلاة دانت قلبات جارها النبلس صميح وربحنا ينكد يا رنيس داي وحود عين دانك كلي وح ما أنت قد كتلفون كقوة حريري هجامية هدلك جرمل كالف إيه مدح وينها هدلك روش كفلا دمير بوتين جرمل أيا شيء إني قد كتلفون ككل حريرين روش ك كان وضع هلين إن دقال كي يوكرين لقود ما يحل نبادات فافاين تبرنامج كي يتكو مغلي دونتا دانكا كالي وحال حقيجي إن ويرركي إسرائيل بشي لصودا فاي كو قادي إيران دو قيمه أي دو قيسي قوبه أي الباكستين أي كمي دهيد قوبة مهيمة غارهان حرون إيران أي كو ديار نيسي هوب كيدا نوكليير كا وحينا كمي دهيد ماليه لقبل لماي إن إيسان إسرائيل ويررين barnaamijka ayaan isku leeyahay doonaa sida ay wax u dhaceen. Dhanka kale waxa soo baxday xilligii ololaha doorashada Mareykanka lagu jiray in Mareykanka ay la soo xiriireen Iran digniin ay u direen taas oo ah isku dayada la doonayay in lagu diro Donald Trump hadii Iran soo wado inay Mareykanka u qaadan doonto dagaal toos ah oo lala galay laakiin warqad yaab leh ayay Iran ku soo jawaabtay maxay tahay warqadaasi barnaamijka aya iyana isku la eegi doona ugu dambeyn dhamaan saaxiibada qiimiga leh intaynu u guday galin qaybaha kale ee barnaamijka hambalyo meel kasta naga daawanayso dhamaantiin kow Somali media maanta oo ay taariikhdu tahay 13ka bisha Jumada al-Ula sanad 1446 hijriyada kuna beegan 15ka bisha 12aad sanadka 2024 ahna habeenimo jimca ay soo gelaysa sabti channelkan oo adiga qayb aad ka bitaay saaxiibada ku xirnaa aad ka mitaay nala soo dhisay waxaan kugu hambalyeynayaa aan isku wada hambalyeynaynaa inaynu gaarnay 600 oo kun oo saaxiiba ah tirayar maahan in 10 qof ay hool kugu yimaadaan ama ay qol kula fariistaan waa wax badan ka waraaday konton qof noqdaan soo ma badno ka waran kun qof bal ka waran 100 kun oo qof hool qaada wuu yaryahay 600 oo kun waa magaalo dadka degan oo dhan 600 oo kun magaalooyinka qaar dadka ma degano marka aad baan idinku hambalyeynayaa runtii muddo ka yar 2 sano maana gaarin hadii ay u badato inta aan barnaamijyada toos u tabineynay oo channelkan Kow Somali Media aan wadnay waa sanad iyo bar haday dhaafto bil bay dhaaftaa ma maalmo waa qiyaasi kartaa marka in 2 sano wax ka yar 600 oo kun oo qof ay na soo raacaan waa awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala walaa xawla walaa quwata illaa billaah ma ahan caqli aqoon quwad aftahannimo waxaasoo dhan maana ku gaarin waxaanu ku gaarnay Ilaahay doonistiisa wuxuu Ilaahay doona ayaa ahaado wuxuu Ilaahay doonina ma ahaadaan kow waxaan rabaa inaan fariintan uga faa'iideysto 2 arrin arrinta koowaad waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego gaar ahaan dadka baraha bulshada ku jiro haddaad rabto dadka inay ku dhageystaan haddaad rabto dadka inay ku soo raacaan dadka inay ku follow gareeyaan subscribe inay ku saaraan kow niyadaada wanaaji waxa aad samaynayso si saafiyo oo nadiifa u samay 2 waxa ka ilaalisa in aad xoog saarto in lagu soo raaco kaliya laakiin waa inaad xoog saartaa in wanaag lagu soo raaco waxaan xasuustaa markeenu barnaamijyadan bilaabayney dadka qaar inay lahaayeen dadka Soomaalida ma dhageystaan maartay dadka wadaadada iyo wax la mid ah iyo marka barnaamijyo siyaasada arrimaha bulshada waxa dadka anfacaya qof kasta oo keena dadku way dhageysanayaan haddaad aaminsantahay inaad dadka wax u gudbin kartid awooddeeda leedahay waqtigeeda haysid in aad xiisaynayso jeceshahay si wanaagsan u gudbi dadkuna way ku soo raacayaan dabcan inta aan ku soo jirnay safarkan channelka intan uu la ekaanayay waxaan xasuustaa mararka qaar muuqaalada qaar dad badan ma daawan jirin mararka qaar dad badan maan haysanin subscribe isku yaraa dadkana daawada way yaraayeen laakiin waxaan ku dadaalnay inaan niyo jabin qof kasta hool qabana waxaan kula talinayaa inuusan niyo jabin mararka qaar marka channel cusub sameeyso ama aad meel ka hadasho waxa laga yaabaa inay dad badan ku daawanin
أديك مهمة ضد كبدنا كداونا هكون مشغولين وحدكم مشقوشة فرين لداون كرينات كنت دن هدف كذا واتجاريسة وحقيقة لب أجو وحول بوت سميسانة إن هذا أديك سمين كريم إلهي يبقى سمين كرو مرك خردت كموتيفيترز كعدت كيرجليه وحيدان وسمين كرتا وحكو علنيه ونفت هذا وأديك لكن أنت أسوي كبل لارنتاي أجو إن هذا حول بقبان كرتو waye qaybta labaad ee nagu faa'iideysanay waxa ay tahay fursadan dhamaan dadka Soomaaliyeed iyo qof walba oo naga mid ah waxaan kula talinayaa hadba hadii 600 oo qof ay walaalaha ay barnaamijkan wada daawanayaan waan rajaynayaa adigana fariinta inaad gudbin doonto adoon waxaan joognaa dadkii maartay fidnada ay badatay ee shuruucdi wax walba caalamka jiray lagu wada tuntay marka walaalayaalow aan noqono dad walaalaha oo wanaaga ka shaqeeyo xumaanta reebo dad dalkooda iyo dantooda u tashto intaas waa iga fariin insha Allah taala waana rajaynayaa inay gaartay qof walba oo channelkan qayb ka noqday aad baan ugu mahadcelinayaa intayna soo raacday ee geeriyootay dabcan maalin walba qof baa dhimanaya inta dhimata Allah u naxariisto inta xanuunsan Allah caafiyo inta muraadka Allah u saalo inta aan guursan guriyo ay ku degaan iyororiyo awlaad ay ku degaan Allah siiyo inta kurbaysan kurbada Allah ka qaado qof kasta waxa uu jecel yahay oo khayra Allah siiyo dhamaanteen waxa aan jecelnahay oo wanaagsan aan ku dadaalno ilaahayna aan talada u dhimno anagana aan dadaalka la imaano waa gaareena biidna Ilaahay taala aad baan idinku mahadcelinayaa bisaraaxa waan idin jecelahay sidaad igu aaminteen waqtigina sidaad ila socotaan intaas oo dhan waxay siinaysaa dhiirigelin iyo kalsooni Allah idin barakeeyo waayahay aanu barnaamijkeena dib ugu soo noqono waa ka raali gelinay maanta inaynu ku dheeraanay laana 600 oo kun waa tiro weyn marka farxad bay noo tahay bisaraaxa waxa dareemi kara qofka safarka uu aanu kala soo galo qodobka ugu horeeya aanu ku bilaabayna waxa ay tahay waxa maanta oo jimca la xaqiijiyay geerida hogamiyihii in Hamas u qaabilsana Nablus gobolka Nablus kana tirsan deegaanada daanta galbeed een samih waxa la sheegay in uu ku geeriyooday xabsiyada Israa'il mid kamida waxa uu kamid ahaa tira maxabiisa oo Hamas ka tirsan gaar ahaan madaxdeeda oo wali Israa'il xabsiyadeedu ku jira ayuu kamid ahaa waxaana qayb kamid ahaa dad ay Hamas doonaysay hadii la kala wareegay wada hadaladii dhowr jeer baaqday ama mar fashilmay in askarta Israa'il lagu bedesho madaxda Hamas waxa jiro askar Israa'il wali Hamas ay hayso iyo dad shacab caadi intaba marka boqol baa la sheegay mararka qaar tirada inay ka yartahay baa la sheegaa ileen dadkii qaar baa dhintay qaar baa maaragtay dadkii laga hayay qaar bay Israa'il laftirka duqeynteedu ku dishay qaar baa lo kala wareegay bilow iyo wada hadalada boqol iyo dhowr bay ahaayeen laakiin samiix dadkaas oo kamid noqday ee maaragtay Israa'il ay haysay maxabiista Hamas laga haystay ah laakiin maanta waxa la xaqiijiyay in uu xabsiga dhexdiisa ku dhintay inkastoo faahfaahin dheer laga bixinin sababta ma laakiin lama sheegin in lagu dhexdilay la waxa la sheegay kaliya inuu xabsiga ku dhintay dacan dayac baa jiri kara xanuun baa jiri kara sabab kale jiri karo laakiin sidaas ayaa lagu xaqiijiyay hogamiyihii Nablus ee Hamas in uu ku geeriyooday xabsiyada Israa'il qodobkaas meeshii uga gudbeena aanu imaano qodobka ku aadan Olaf oo ah chancellor-ka ama hogamiyaha dalka Jarmalka ayaa waxa la sheegay maanta in uu qadka taleefoonka kula xiriiray hogamiyaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Horta Yurub isbeddel weyn baa ka dhacay kadib doorashadii dalka Mareykanka Donald Trump markuu soo baxay oo xilka ku guuleystay. Ilaan Donald Trump waxa ka go'an dagaalka Ukraine in uu joojiyo. Ama ha ku joojiyo xal Yurub oo dhan ay la wado Ireland Galbeedka ama ha ku joojiyo go'aan Mareykanka uu ka qaatay Ukraine. Ukraine dhaqaalaha ugu badan dagaalkan ay ku waday iyo maalgelinta meesha uga imaanaysa waxa ahayd dhanka iyo Mareykanka. Hadii Mareykanka markii Ukraine dhaqaalaha uu ka joojiyo, waxa adkaanaysa baa la leeyahay in Ukraine ay sii dagaalanto. Inkastoo maanta war yaab leh uu soo baxay oo ahaa inay suurtagal tahay Ukraine inay hadda gacanta u sii gelayso hubka nukliyeerka, laakiin warkaasi war la xaqiijiyay ma ahan. Si kasta ha ahaataba laakiin Ruushka waa waddanka ugu hubka madaxa nuclear marka laga hadlaa caalamka isaga wana Mareykankan ku xigo waa 12 isaga Mareykanka marka wuxuu leeyahay
مرايكنكا وإن حل وارا لجيجارا دجالك يوكرين ودمادا أنت أكيد بخارج لقمة بحنكر وقت لقمة بحنكر وإن لجوجيا يورب مركا إن مرة بتا إن بوتين يسوي ولي دجانا يوكرين كم إذا هيستو إن وده ظل لجلو وحي يورب عطسان إيسا إن ورطة بوتين أكبهو بوتين مرة بميال إنتا أسوي عيدان أوغار لنتان لخالة بدن أوغار بحي وقت بدن أوغار بحي إنو إسكاقا صوبحو مركا وحا صورة قلبة للي هاي إن دونالد ترامب أو بوتين كان لا دعيو ميالا كم إذا ديغانا دا حتا أو أددو حدودا روشك إنو إسكاسي هايستو لكن ديغانا دا كان إسكاقا بحو دقال كان اللي جوجيو أوف وحا أوشاقير دنكي سمانتي وهو قاميها جرمالك إن قد كتلافنك أو كلها اللي بوتين ونو حقي جيي إن جرمال أي قرب تاقنت هاي إن يوكرين إن ديارنا أي أويهين جرماني إيو دماذا يوروب إن دقالك لغودة ما يوضا هذلو لكن واهدي روشكا وشروضها أقبال أيو إن يوكرين إيو يوروب أي وضان لما قرانك رارنتا ماشي وكونا ما توحي كسوبحو برنامجة دكالايا نسكولة إيجي دونا لكن وحا إسكودة بيسي ee ruushka iyo jarmalka hoggaankooda oo qadka taleefoonka wada hadla sanadkii 2022 ee waa waqti aad u dheer ay ismoogaayeen laakiin hadda ayay mar kale qadka taleefoonka ku kulmeen ay ku wada hadleen qodobadaas markaan meesha uga gudubno saaxiibada qiimiga la waxa noo soo socdo qodobba ay ka mid yihiin weerarkii bishii October Israa'iil ay ku qaaday Iran meela laga ballamay Mareykanka uu sheegay inay saduqeynin ayagana ay ballan qaadeen inay saduqeyn ayaa hadda soo baxday inay duqeysay Iran waxay u qarinaysay ma dagaalkay diidanayd ma in barnaanka awoodaas oo dhan ay soo baxdo xarunteeda nuclearka in la duqeyay jawaab degdeg ah looga fadhiyay ka cararaysay laba garan karo laakiin balan fiirina warbixinta waxay qoreyso sida warbaahinta maanta aadka loo qoray galabtay oo jumca ahayd Israa'iil waxay garaacday baalir bishii la soo dhaafay een xaruun oo ah sophisticated equipment ay yaalaan hub aad u horumarsan baa yaalay baalirii sida madaxii qalab loogu talagalay in nuclearka lagu diyaariyo iyo sidoo kale nuclearka nabadda ah ee Iran ay haysato ayaa lagu diyaarinay 25kii October ee bishii aanu soo dhaafnay duqeynteedii ballama lala galay Israa'iil way ka baxday oo ahayd inaysan bartilmaameysanin Iran xilligaasi ma sheegin in xarumeeda nuclearka la garaacay laakiin waxa ay sheegtay in Israa'iil ay ka dishay laba askari ee xaruma militaryna ay garaacday laakiin ma sheegin warshadii nuclearka ama xarumaha lagu diyaariyo nuclearka inay garaacday balan bay qaaday Iran taas oo ahayd in ay aarsan doonto laakiin hadda waxa soo baxay hadal sheegaya in labada dhinac ay doonayaan in wada hadaladii dib loogu noqdo la xaliyo laakiin warka maanta la fashiliyay ayaa keenay karaba la leeyahay wadadii wada hadalada wada ka duwan Iran inay qaado waayahay waxa noo soo socda qodob kale oo cajiib ah oo ku saabsan Iran waxa laga bariyay doorashada Mareykanka intay socotay codsi adduunka dhan uu la yaabay waa isla eegi doonaa marka horese ku soo dhawaada saaxiibadiin la wadaagay Finisbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi waxa lagu diyaariyaa 403 oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay waa guri casri ah oo loo dhameeyay goobaha waxbarashada cibaadada jiimkii swimming pool-kii iyo waliba adeegyadii kale oo dhan goobtu waa faras magaalaha waxaana ku dhow isbitaalada ugu wanaagsan iyo moolasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Saarisanta ay ka mid yihiin waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guriyo tayo fiican leh fursadaha wanaagsan ilaahay waxaan ka baray mashruucaan si dhaqso ah waa rag aamin ah aan la fariistay aan saaragnay oo aniga aan qayb ka noqon laftigeyga hadda la xiriir shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda waa rajaynaya inaad qorateen oo aad ka faa'iideysan doontaan walaalaha qiimiga lehow qaybii u dambeeyay barnaamijkeena fiidnimo ayayna soo gaarnay qodobkan waxaa qoray warbaahinta inteeda badan maantay gaar ahaan jaraa'idka The Independent ee ka soo baxa Britain ayaa waxa uu qoray article cajiib ah oo uu kaga hadlayay in wadahadalo dhexmaray dhanka isgaarsiinta ah iyo emailo Mareykanka iyo Iran Mareykanka ayaa waxa uu qoraal u qoray baa la yiri dalka Iran qoraalkaas oo uu ku wargelinayay Iran
iskudayay la iskudayay dhowr jeer oo kala duwan musharaxii xilliga madaxtinimada dalka Mareykanka u tartamayay Donald Trump oo dhowr jeer ka badbaaday iskuday diil waxa lagu eedeeyay inay arintaasi ka dambeysay Iran markii arintaas soo baxday Mareykanka Joe Biden aqal xafiiska aqalka cad waxay la xiriireen xafiiska looga taliya dalka Iran waxayna u sheegeen dil walba la iskudayay Donald Trump la dilo in ay ka dhigan tahay Mareykanka oo la soo weeraray warqadaasi markay Iran soo gaartay Iran way jawaabtay waxay dirtay baa leeyahay ay u xaqiijisay Mareykanka isdajiya ma dhici doonto in aan dilno Donald Trump waxaan ku sheegay waa akhrisan kartaa independent iyo ku tala waa sheekay yaab leh adduunku waxa la kala mara in madaxda hay'ad dilin ima ka dilay bay maraysa macnaheedu heerka la kala gaaray Iran waxay u xaqiijisay leeyahay inaysan Donald Trump dili doonin oo ay iyada dhankeeda ka amaan heli doonto way u xaqiijisay maxaa marka Iran loogu tuhmay maxay tahay sirdoonka Mareykanka waxa ay heleen qodobkaas ayaa muhiim ah waxa la leeyahay jaraa'idkan uu qoraya independent in Iran waxay rabtay baa la leeyahay inay ku aarsato Donald Trump dilkiisa dilkii loo geystay generaalkeedii ugu sareeyay ciidamada ee ninkii loo yaqaanay Suleiman Qasim oo sanadkii 2020kii Mareykanka uu ku dilay Iraq hadalkaas markay ka heleen sirdoonka Mareykanka waxay la socodsiyeen madaxda ugu sareysa dalka kadibna waxay noqotay in toos fariin loogu diro Iran Iran lama garan karo lamana xaqiijinin inay qorsheynaysay dilkaas lagu eedeeyay oo ay rabtay inay Donald Trump disho si kastaba noqotay Donald Trump hadda isaga xafiiskii la wareegay wuxuuna leeyahay waxaan rabnaa dhammaan dagaalada caalamka ka socda in wadahadalo lagu dhameeyo laakiin shakiga weyn ee ka soo baxaya hadalkaasi dhabahaantiisa waxa uu yahay baa la leeyahay sida Donald Trump hadda uu u soo soconaya madaxda xafiisada ugu sareeya Mareykanka u dhiibay gaar ahaan wasaaradaha rag qaar oo lagu eedeeyay inay cunsuriyad iyo dadkicin badan ay sameeyeen ayuu xilal waaweyn u dhiibay sanadyada iyo maalmaha soo socda ayaa la ogaan doonaa meesha ay ku biyeeshowato dagaalada Mareykanka uu si dadban iyo si toos ah intaba uu ugu lug leeyahay ee caalamka ka socda walaalaha qiimiga badan barnaamijkii fiidnimo aad kala socoteen kow Somali Media caawa inta ayaynu ku soo gabagabaynaynaa mar kale hambalyo meel baad naga daawanayso asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh